توراكسن خياري مركلة ميل كستا وتشوكتان كشور وهذا برنامج كين نحبين نمو حتى وقوب كوجه الرئي برنامج كوه حنو كره الله ينال أريد كوسابسن برلمان كصوماليا ما أنت كأنك أوسمي يي أو كجاري أنت دستور كأفر قيب كم ذا أفر قيب هذا دستور ككم ذا أيو كأنك جاري إسلام مركي وشيء كذني وحي قبصتي أدونك ميديا آد أفر بضان أيا وحي كهليان صوماليا وحي أقورتي نظام كري آسيقا معناها أدو يدو نظام مدحتويو أي أقورتي نظام كي رئيس الوزارها أود لها إيا نظام كمدحوينها أود له ساسي أدو يدو أكلا قيب ستها لكن صوماليا مركور وحي ليه ينقار مالي جرتين لما يقام ويس كله جرتين هذا وحي يريه ويكلا بحضي marka hadaba waxaan markii hore eegi doonaa warbaahintu waxay ka yiraahdeen kadibna in yar oo falanqayna oo ku saabsan qodobada muhiimka ah ee ku jira afartan cutub ee la ansixiyay maxay yihiin ee hadda adduunku leeyahay Soomaaliya marxalad waxay ka guurtay aan la garanayn waxay u guurtay marxalad madaxtooyin marka qodobadaas iyaguna waa eegi doonaa saameynta ay yeelan doonaan waxa kan haddii tahay maamul goboleedyada iyo waxa kana bal hadii alle idmo waxaan ka dhigi doonaa laakiin marka ugu horeysa waxaan jecelahay warbaahintu waxay ka qoreen inaan idin la wadaago hadaba waxaan ku hormareynaa telefishinka Al Jazeera oo isagu aad uga hadlay arintan oo ku saabsan isbeddelkan Soomaaliya hadaba Al Jazeera waxa leedahay Soomaaliya waxay wax ka bedeshay dastuurkeeda وحينا أقورتي نظام كمدحوينه هدبا وربحينتو أسيس عطي وحلا ذاي بارلمان كصوماليا ما أنت وحا ويسكر راعي إنو وحكا بدلو الدستور كي هري ويالي وحانا لشيغي إن أي وحكا بدلين نظام كحكم كا ودن كا بارلمان كوحي أوريغين أو أي يغو شيغين إن أي أقوريان لنا عمدح تويدا ومعناها لنا عمدح وينها إنو ودن كرن أودي سلياي هذا وحليه يعني وحشو كله وحيابها اللي جوري كم ذا قضب كأه أفر سنة أود إني هاي مدحوينها هذا شن سنة لجدي جاي مركب وحليه هي لباب بقول كتر أفر حلبان أو كم ذا لباب بقول تضعتني شنت حلبان برمان كو ككوبين هاي أيام ما تعود أغلبية ذا وحي كو أقول هذين أريتاس أغلبية ما وحليه كل جود وي وذا أقول هذين سو كله أفرتني الله بحل دبان وكم إذا عشان أفرتك حب نود يقولها أقل كسرع يجنا ويقول هذا لما تود مركب واحد جديد مجرين أيال اللي جاي هذا مركب ورباهين تي أيان ومركب ورسيب فلا غيرنا ويه مركب ورباهين نبضنا يا كالي حتى وحكالي يكوي مريكن كا تلفزيون كا الحرة يكوي كلا يكل وكالي مركب وحنا اللي جاي صوماليا نظام كمدح تويدا اي اقورت يبو حي راعي ان سيستم كقود يسيدا وحو جراني بارلمان كو قوان كو قاري شرعية دي سيكال ليا مركا وحارو مركا ينان بل رور قضب او كجرتا افرتان عطب هادا لا انسحيي وحو كو قومي يمسن ينان مركو ركالو مركا وقور ريسا وحو كبلابيا arita doorashooyinka doorashooyinka waxay noqon doonaan qof iyo cod meesha waxa ka baxay doorashooyin dadban oo dhici doona ma jiraan laakiin marka meeshaas waxa jira marka inaan fahamno waaye doorashooyin marka hadii la yiraahdo qof iyo cod hadda maamul goboleedyadii waxay ku ballan saraayeen November in doorashooyinkoodii la qabto marka laga reebo Puntland oo iyadu January doorashadeedu dhacday kuwii kale diba loo dhigay waxa la isugu geeyay November marka November inta ka dhiman waa ognaa inta bilowdo hartay doorasho qof iyo cod ah ma laga hirgelin karaa maya waxay ku qasbanaan dooraan inay sameeyaan doorasho dadban haye ayagu marka hadday sameeyaan doorasho dadban madaxweynuhuna
تندو تجي دورا دورا شدد بن تاس مركو أنا فهمنو مركو محل دورا لبا عرينا دورت مدحتوية دا سوماليا إني كلا دورتو لبا دا قضب إعه إني بكن معمول قبالي ديدا سيدو دا دورا شدو دا دادبان أي قبصدانو نوفمبر قبطان إيهونا وحيديه أديونا دورا شددبان أيا تجي دونتا أو مارتي أقبان دونتا وحي انتا كدن بيه نيو نو هان دونتا دورا شقو في عود لكن هدي حد مدحوينو مركا مدحتوية دا سوماليا أي سمايسو هدنا مدو كردين كالي سند كالي أما أي ودرتو maamul goboleedyada ay tiraado maadaama dastuurki sida uu yahay sanad kala la idin kugu daray doorasho qof iyo cod ah ayaa qabanaysan oo maamul goboleedyada ka dhacaysa iyagu markaas fursad kale heli doonaan oo ah sanad kale inay ku sii darsadaan doorashada qofkii codka ka shaqeeyaan madaxtooyaduna iyaduna markay kuwan qabato kadib doorashadii qofkii codka ahaa ayay sida u sameyn doontaa marka meeshaas marka waa inaan fahamno iskaad gaad yara ku jira marka meeshaas waa fahamna oo maleyna waayay gudiyada doorashada kulamadii ugu dambeeyay ee maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ay shireen 15 ayaa lagu heshiiyey hadda 3 lagu daray 18 laga dhigay inaysan maamul goboleedyadu soo magacaabi karinna way ku jirtaa dastuurka hadda la ansixiyay oo dawladdu ay sameyn doonto iyadoo dhinacyada ay marka u baahan tahay kala tashanaysa kaliya dawladda awoodda gudiga doorashada iska leh maamul goboleedyadu shaqo kuma yeelanayaan taas marka iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay oo isa haysad badal uu ka jiri jiray marka hawshaas iyaduna halkaas ay mareysa arinta ra'iisul wasaare ee madaxweyne intii dawladda Soomaaliya dib loo unkay 2000 saasay isugu dhaganaayeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sababtu waxay ahayd dastuurka awoodahooda uma kala saarayn ra'iisul wasaarahana maaragtay markii la magacaabo madaxweynuhu awoodda kama qaadi karin waa isku dhaganaan jireen baarlamaanka la isla tegi jiray halkaasaa muranno ka dhici jiray ninkii ku adkaado haddii baarlamaanka uu madaxweynuhu la saftana waa la ridi jiray waa ka saasay ku socotay marka buuqaas badan ayadana xalaal loo keenaa leeyahay oo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha inuu magacaabayo hadduu fahmi waayena eryayo ra'iisul wasaaraha haddii uu fahmi waayo baarlamaanba inuu geeyo ma u baahno isagaa eryayaa laleeyay marka taas iyaduna waxaa leeyahay awoodaha waaweyn ee dowladda madaxweynaha sida haddana loo leeyahay warbaahinta adduunka nidaam ra'aasiya u guurteen waa kaas marka madaxweynuhu asaga marka awoodda marka ra'iisul wasaaraha marka awood badan ma laha wuxuu noqon doonaa qof madaxweynuhu hadduu ku qancana shaqeeya hadduusan ku qancinna shaqada laga eriyo waayay muddo xileedka markaas soo haray muddo xileedka 4 ayay maamul goboleedyada ahaayeen madaxtooyada soomaaliyan 4 ahayd marka laga reebo puntland oo 5 ahayd hadda kulli waxaa laga wada dhigay 5 muddo xileed kasta waa 5 marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa midda kale xisbiyada ayaa soo hartay xisbiyada 3 kaliya ayaa la ogolaaday markii hore waxay ahayd 2 muran badan ka dhacay ilaa markii dambe hal xisbi hadda lagu daray 3 laga dhigay 3 marka mid waaba hadda xisbiga xukuumadda madaxweynaha tiimkiisa iyaga ayaa xisbiga xisbul xaakimka iyaga xaggoodu noqon doonaa labada kalena mucaaradka dhan ayuu ka dhexeyn doonaa sidaasaa marka doorashada 3 ayaa lagu aadi doonaa laakiin waxaa jiri doona 3 noqon kara waxyaabahaas oo kale waa detalis hoosa loo geli doonaa waa la falanqayn doonaa macnaha 3 xisbiyaa noqon kara xisbi nin walba xisbi wuu rabaa inuu samaysto siyaasi ha ahaado qof kale ha ahaado xisbiyaa la rabaa marka xisbiga shuruudaha uu leeyahay maxaa laga rabaa nambarka laga rabo inuu intaasuu qof haysto waa imisa dhaqaale maa laga rabaa maxaa laga rabaa maxay tahay waxaasoo dhan marka waa laga shaqayn doonaa qaabka iyo sida ay noqon doonaan kuwaas marka waa arrimo hoose waaye waa laga hadli doonaa
marka afarta cutub marka qodobada ugu muhiimsan marka kuwaasan baartay ku soo koobayna ee intaas marka qodobadaas waaweyn ayaa ku jirta afarta cutub ee maanta la sii waaya marka waxaa jira intaas oo dhun markii la qabtay shaqo ah waxaa jira mucaaradkii diidana baarlamaanka markay arkeen rag badan oo siyaasiyiin ah oo xil dibaana ah oo mucaaradka saaxiib la ahaa ayaa dadkii codeeyay ku jiray laba siyoodba marka waa loo fasirinayaa oo macnaha waxa la leeyahay raggan madaxtooyada heshiis la galeen nin walba waxba lagu qadciyay wuxuu doono ha u ahaado marka maadaama bishii January gacantaag lagu heshiiyay baarlamaanka dastuurka arrimihiisa in gacantaag loo sameeyo taasa marka waxa la leeyahay madaxtooyada fursad badan way siisay madaxtooyada fursad badan siisay oo ah dadka gacantaaga way arkaysaa midkii lacag ka qaatay kee xil u ballan qaaday midkii in adeerkii safiira laga dhigaa la yiri marka nin walba marka maanta wax diiday ma jiraan kulligood gacmaha la taagay laakiin haddii codku qarsoodi noqon lahaa waxaa leeyahay rag madaxweynaha usoo qosla iyo raggiisa ayaa haddana diidi lahaa marka arrintaas fursad kale waxay siisaa leeyahay maanta in mucaaradka marka wixii ay doonayeen baarlamaanka aanu samayn oo dhanka madaxtooyada ay ku guuleysatay intaasa marka waxaan jeclaystay bal inaan idinla wadaago markii aan ku arkay intaasoo warbaahinood oo ka hadlaya maanta arrintaas marka inaan bal waxa xoga ee ku saabsan oo faahfaahsan aan idinla wadaago marka waa arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordha iyo wixii kale bal waa eegi doonaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka caawa aan kaga hadlayo waxay tahay sheeko cajiiba waxay ka dhacday eraboorka magaalada Manchester ee waddankan Ingiriiska laba nin oo dhalinyaro ah oo yuhuud ah ayaa eraboorka yimid migrationka marka wiil iyo gabar migrationka jooga ayay isheleen nimankan marka baasaboorradii waxay u barteen baasaboor israa'iiliya qofkii wata adduunka dhan waa laga gamba jiray waa la ixtiraami jiray siyaa dadku ay baartay u ixtiraami jireen nimankan marka wixii ay barteene waayeen markii ay meesha tageen baasaboorkii taagteen waa la fiiriyey maxaa tiina lidalik shuali anaga waa israa'iiliyiin anaayo soo uma jeedaan baasaboorkeen israa'iil waa fahmnaa layidhi adigoo askar maa tihiin haa ay dhaheen askar israa'iili maa tihiin haa gaza ma tagteen haa xasuuq maad geysateen xoogaa waxay isku dayeen inay iswaalwaalaan meelaa la fariisiyey waa inay murmaane isku dayeen waxa layidhi annaga maa idi keenna meesha adiga soo ma imaan haa shuruudahaasaa maraysaan waa laidin fiirinaa inaad genocide iyo dhibaatooyin iyo aad geysateen dhibakii way malaysan waayeen way yaabeen annagiiyo yuhuuda waddanka saa noo galaayo ingiriisa xaaladeena annagoo weliba askar ah yuhuud ah ma harkaa halkaasaa maraynaa weliba su-aal kale idinka oloobay waxaa la weydiiyey diintee haysataanaa layidhahday diinta yuhuudda haysanaa dheen cagga noo fariistaa layidhi marka diinta laftirkeeda waxaa jira dad caraba oo 1948-kii ama 1948-dii dhulka markii la qaatay dad caraba weli dhex degan meesha oo dhalasho yuhuuda la siiyey oo baasaboorro iyo waxaasiyo la siiyey marka baasaboorradii iyo wixiiyaa la siiyey hawshii sidaasee marka ku socotay marka dadkaasoo kala jira marka yuhuudana meelaa la fariisiyey haddaba marka aan idin tuso waxa ka dhacaya meeshan telefishin israa'iil ay leedahay ayaa labadii nin soo geliyey markaasoo waraysanaa maxaa idinku dhaculay markaasay ka sheekaynayaan yuhuuddii dhan waa yaaban yihiin waxay leeyihin adduunkii waana la ka nacay qaaraa waxay leeyihiin yuhuuda waxa la sheegayay muslimkan ka hadli jireen 70 sano markii la dhaafaba 100 sano soo dhowdaha yuhuuddu waa baaba'daa wixiiyaa nagu socday leeyihin haddaba marka labada nin oo la waraysanayo sheekadii Manchester ku qabsatay iyagoo af yuhuudkooda isku waraysanaya aan dhegaysano מה גרם לאמירות הכל כך בוטות של שוטרי ההגירה בנמל התעופה כלפיכם? באמת שאין לנו שמץ של מושג. כשהגענו אנחנו
חשבנו שזה עוד בדיקה שגרתית. כשהגשתי לו את הדרכון שלי, הוא ראה דרכון ישראלי, הוא היסס קצת, ואז הוא שאל אותי שאלה שהוא בגדול אסור לשאול בכלל, הוא שאל אותי, what is your religious? יהודי, מוסלמי, וכאילו, ברגע שעניתי שאני יהודי, waatay daawadii barnaamijkeena habeenimo aynu ku soo qaadanay qodobadaas inta ayaan ku soo gabagabeynaya fadlan wixii aragtay iyo fikir aad qabtaan qaybta commentska iyo fariimaha noogu reeba sida aad u aragtaan sidoo kale barnaamijka ay loobina like gareysaan oo aad share gareysaan haddii aad cusub tahay subscribe ka iyo follow ga naga loobinina YouTube ka iyo Facebook ka labadaba inta aan mar kale barnaamijka labada ku kulmayno akhyaaray hadii Allah idmo Ramadaan mubaarak نبدأ قليل.